annaga waxa rabnaa inaan ka korno doorasho dadban oo hadda aniga doorashadeed markaa soo maray tii dhifrafaad baan soo maray dhibaato soo maray inaan qof kasta raali galiyo waxa raba qofka aniga aan codkiisa ku hadlaayo si xor ah oo xalaal ah inuu igu soo doorto waxa qalad ah inaad tiraahdo aniga dibloonimadu iyo cabursanaanaysa bal waxaan idin weydiinayaa anigu su'aashaydu weydiinay waxay tahay nimanka wiiftooyinka soo tuuray madaxweynayaasha nin kasta haddaad ku noqoto maxay ahayd hadaladiisi mid kasta wuxuu leeyahay dastuurka dhameystiri lahaa doorashada codbi qof aan samayn lahaa hebel baa la dhacay iyo hebel baa la keenay dood ma noqoto war dalkan wuxuu xasan sheekh u qabtay nin u qabtay ma jirto ciidamada qalabka sida aad aragteen waxaynu ka raysanay hebel maanta baarlamaanka maalinta soo gelaya anigu waxa haysta Ugandis maantana waxa jooga ciidamada dhalinyarada xoogga dalka haysta warka turxaanta leh ee nin walibaaba aniga maxaa hebel la ii siin waayey qaar waxaan arkay wasiirku oo macnihi wasiir maxaa layga dhigi waayey maxaa wasiir layga qaaday mabaadii nooc wacne aragtiyo noocaasa war dalkan iyo dadkan ha loo tuhro idinkana dadkiina miiryaha joogaay dadka u gudbiya dalka siduu u socdaa kala duwan ee madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba waxaan idinku salaamayaa mar laad marsataa maqaamka ku taagantiin waad ku mahadsantiin cadceedda iyo intaad noo taagantiin si aad u ogaataan warbixinta iyo aragtida kala duwan ay qabaan xildhibaanada runtii maanta waxaa noo yimid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagoo codsi watay uu ka dalbanayo in muddo korsi bil ah in lagu jiro oo laga shaqeeyo xaaladda taagan dalka oo loogu tanaasulo waxaad moodaa fahamkii xildhibaanimo iyo fahamkii mucaaradnimoba qalad badan laga aaminsan yahay qofku markuu mucaarad yahay ama uu qofka kale ka duwan uu ka aragti duwan yahay mabda ayo aragti buu ku doodaa laakiin toddoba xildhibaano maalintaas soo galna ilaa maanta mabaadii aragti midna toona aanan lahayn oo aan sheegi karin waxa ay ku bedelanayaan ama ay rabaan inay sistemkan ay kaga duwanaadaan aan sharixi karin baa waxay la yimaadaan subax walba buuq iyo qaylo taagan iyadoo mar kasta laga guuldaraysto dalkan iyo dadkanba waa loo tanaasulaya waana loo istaagayaa maanta xaaladaynu ku jirna waxaa ka mid ah shabaab oo la dagaalamayo oo laga xoreynayo degmooyinka qaar ama gobollada laga xoreynayo xamar oo hadda noqotay meel amnigeedu qof kastaaba isagoo warwareynin gurigiisa ku warwareynin ma nabad baad ku noqonaysaa mise sidaadii baad ahaanaysaa xamar oo cageeda ku istaagtay sistemadii hore ka duwan shalay toole ee waxa jooga madaxweyneheena hore maxamed cabdillaahi farmaajo waa laga mabaadii duwanaa dadkii ka mabaadii duwanaa baa ka mid ahaa haddii madaxweynihii uu shalay toole uu xasan sheekh maxamuud bedelo uu la mabda'a yahay waa dhibaato annaga waxaan rabnaa inaan ka korno doorasho dadban oo hadda aniga doorashadeeda markaa soo maray dee dhifrafaad baan soo maray dhibaataan soo maray inaan qof kasta raali geliyo waxaan rabaa qofka aniga aan codkiisa ku hadlaayo si xor ah oo xalaal ah inuu igu soo doorto war dalkan ee la leeyahay hebel baalkan ka dhacay hebel baalkan la qaatay dowladda maxay laga sameeyey adduunka waa wax jira dowladnimadu inay waxna ka qaldanaadaan waxna ka saxsanaadaan laakiin waxa qalad ah inaad tiraahdo aniga dibloonimadu iyo cabursanaanaysaa bal waxaan idin weydiinayaa anigu su'aashaydu weydiinay waxay tahay nimanka wiiftooyinka soo tuuray madaxweynayaasha nin kasta haddaad ku noqoto maxay ahayd hadaladiisi mid kasta wuxuu leeyahay dastuurka dhameystiri lahaa doorashada codbi qof aan samayn lahaa dalkan xoreyn lahaa intii maqneyd baan isu keeni lahaa maxaad ku diidan tahay maanta midka nasiibka u yeeshay inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqdo xasan sheekh maxamed waa nin waaye araga waa nin local ah oo dalkan ka bixin waa nin nabadoona waa nin odaytinimo wax badan ugu tanaasula dalkan cid uga lexi jeclo badan oo nagu aaminsanahay ma jirto ninka raba mabda iyo aragti aniga raba inuu igula doodo iila kaale wax miis yaala laakiin hebel baa la dhacay iyo hebel baa la keenayey dood ma noqoto war dalkan wuxuu xasan sheekh u qabtay nin u qabtay ma jirto ciidamada qalabka sida aad aragteen waxaynu ka raysanay hebel maanta baarlamaanka maalinta soo gelaya anigu waxa haysta Ugandis maantana waxa jooga ciidamada dhalinyarada xoogga dalka haysta oo furaya oo xidhaya daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagna hanaankii dowladnimo daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagna dimuqraadiyaddu dimuqraadiyaddu waa aragti aragtidaadana haddaanad salayn karaynin waxaad ku fashilmantay halkaa taagnay xildhibaanimadu waa hadlaysaa xildhibaan hadalkaaga jir xildhibaanimadu waa la isoo dhaariyey kitaab baa lagu soo dhaariyey dastuur baan u dhaartay waxaan u dhaartay midnimada dalka inaan u tanaasulo inaan ummadda ugu naxariisto waxaan idiin sheegayaa warbaahinta kala duwan ee aad qaadaysaan laba makarafoon baa jira makarafoon oo makarafoonku uu ku aadimo wadaadku
midna waa kan siyaasiga ah warka turxaanta leh ee ni walibaaba aniga maxaa hebel la ii siin waay qaar waxaan arkay wasiirku oo macnihiisa wasiir maxaa laga dhigi waay maxaa wasiir laga qaaday mabaadiin nooc wacna aragtiyo noocaas ah war dalkan iyo dadkan ha loo turo idinkana dadkiina miir yahay joogay oo dadka u gudbiya dalka sidoo u socdo idinka ugu cadaalad falaay oo idin hebel ugu heelinayna idinka u naxariisanaya in ka furinta jooga oo moralkiisa ilaalinaya idinka u naxariisanaya midnimada dalka in la soo celiyo Soomaaliso timaado hebel baa maqan ilaa inta hebel ku jiri karna hebelka maqan la inta ni walibaaba aniga deegaankayga ana ka jooga baarlamaanka ugu fadhiya waa jooga sabab la yiraahdo hebel waa maqan ma jirto ninka uu soo dirsaday maamul goboleedadu haday isan ku qancsanayn iyagu hays ka soo bedelaan laakiin boqolkiiba boqol qof waliba oo xildhibaana waxa loo soo dhiibay deegaan oo jifo iyo qabiil lagu soo dhiibay in ay dalkaani dadka wax ku darsadaan war dalkan ha loo tiro war dalkan todobada qof qaadila ee bilaa mabaadiida mabda iyo aragti ugu imaada ninka mabda iyo aragti aniga igula doodayna waa soo dhaweynaya ninka miis la dharbaaxay igula doodayna qayladaada in rajaad u haysa anagu ma hayn karno aadaad u mahadsantiin.